marka la aadan ku soo celinayo umad Soomaali inay faanto waxa waxaan falanqeynay waa dhiqo kama hadlaayo iskool la dhisay kama hadlaayo maanta Soomaali halkay maraysa ee goboladi dalka ashuur laga ma soo qaado ee ashuuraha soo aan la mideyn dawladdu sidee dhaqaale ku heli kartaa hadii sida ku kala adkaanay markaas waxna lagu hagaajin lahaa dibkan maanta ma imaadeen waxa ku macneeyneysa ama si aad ku maaragtay fasiri lahayd arrinkan aad leedahay haddirtaan hal qabiil ayaa cashuurta bixiya ganacsiga soomaaliya markaa fiirisa waxa ugu xoog badan qabiilka la yiraahda hawiye waa xaqiiq jirta in qabaaladi kale lafsadooda oo hadda aad sheegays fiiri tusaale haddaan usoo qaadan dahabshiil oo kale reerka hadda aad sheegays maaha contribution badan aynu ku leeyihin muqdisho soomaaliya waa kala duwan yihiin أمل وأنادر جروب ها أيها الناس كلا برانجية بدن حمر كل يوم كونتريبيوشن دولة دنا تاكس كو أو شبان ده بدن الصومالي كان عسيا أو كونتريبيوشن كسو دروي ترى سي لقول دولة لقول والو كلا بدن قرضة حتى أشيء سي حمر جوكتنا دولة ده هاي سكب بيش قرضة حق جوكتنا دولة ده اللي بيلا إن شاء الله ما أركب وحن كهل من فدرال ستراكشر أو نورسن هذا يا لغون نولي هاي يا لغون نولين maxaa qasab ka dhigaya in hawiye u bataan oo maxaa u diiday dadka halkan ku nool shaqaalaha hoose xagga inay ka mid noqon karaan ilaan waa federal state aan nahay maamulka gobolka banaadir in loo sameeyo u aragtay habkii ku wadaan waa khaldiin in ilaa ay baraa in la yiraahdo marka la noo haddii lagu beesgareeyo qabaa'ilada qabiilka la tirkiisa ee xamar dega ee dhulkaas waa gaara marka runta loo hadlo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed